بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بما هذا النص فرتقلي ما لنتس تحادا ولا الله نضافين طايع عينا بأن كودني وحنا بشرة قبل كسرار وما هذا نقي نسيت مك جيم إنسان كلا عند قلب قيف غاتين وحنا كعصنا نوسو تشيزين نو قد جينا قبها نقش كنا ذي فيني إن السي وحوي ماشي أن لوجو تلاقينا يدكان وحنا صار صار دون هذه لا كدي جو جناحي لوجو جناحيو قف كل لوجو أركو يسقور دقيقة قشك قب لوجو تلاقي لقب تيان هين وحنا هذه هذه كعصنا نسيت اسكتومني دا يا نورا شقيسين ina waxa weeyaan hawshu si wadno ka daalimayna anagu inaannu shaqeyno inaannu bilicda magaalada ka shaqeyno inaannu wixii lagu doono doortay aanu ka shaqeyno waxaanu idinkana idin la codsanayna sida aanu garab taagan tiin inaannu garab taagtaan waxaanu wadaynaa insha Allah intan iyo in ka badan ayaa 24 saacadood baa waxaan naga helaysan shaqo hufan iyo adeeg hufan aad iyo aad baa mahadsantiin anigu gudoomiyaha arrimaha bulshada Allah qorshahayagu waxa weeyaan inaannu caynaba ka dhigno magaalo cagaaran oo nadiif ah oo bilic leh oo dalxiiska iyo qurbo joogeedii gobolka Saraar ay ku soo hirtaan waxaan ka dhigaynaa ku tala jirra insha Allah sanadka horeeyo soo socda in caynaba laga dareemo isbeddel weyn haday tahay dhanka wadooyinka haday tahay dharta dhiraynta haday tahay dharta waxa weeyaan dhanka bilicda quruxda haday tahay dhanka wadooyinka burbursan waxaan insha Allah qorsheysanay isbeddel weyn oo mug iyo miisaan leh inaannu caynaba ka qabanno qolqol joog qurbo joog waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan isbeddelka qalbiga ku guuxaya ee aan ugu soo diyaar garownay ee meelaha fogfog aan uga nimeen aan u caynaba wax u qabano.